maamulka galmudug ayaa deeq raashin ah u qaybiyay ku dhawaad 600 qoys oo maleeshiyaadka argagixisal shabaab ay ka barakaciyaan degmada Xarardheere. Munaasabada ayaa waxaa goob joog ahaa wasiirro, saraakiil, agaasimayaal iyo maamulka gobolka Mudug, iyadoona goob fagaare lagu qaybiyay raashinka dadweynaha degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ugu horeyn waxaa deeqdan ka timid maamulka galmudug la wareegay gudoomiyaha degmada Xarardheere mudane Maxamed Deeq Yuusuf. Waxaan maanta degmada Xarardheere u soo gaartay deeq raashin ah, deeqdaas oo ku socotay dowladda galmudug iyo shacabka reer galmudug. Alxamdulilah rabbil caalamiin, deeqdaas waxaan qaybinay qaybta ugu horreysay, hadda kama qaybinay intii ugu badneed. Inta kalena gadaal aan iska raaci doonaa gacan weyn ku geystay shacabka reer galmudug, dad mudugsaneyna oo ku soo tabaracay dadkan walaalahood ah. Marka uga mahad celinaynaa dadkiina oo kuwa ayagoo faraxsan oo waqtada waqantida lagu talagalay ay haysato. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Shire Qodaar ayaa ka hadlay duruufaha nololeed ee maleeshiyaadka qawariista ay u geysteen shacabka degmada Xarardheere, iyadoona raashinkani ay iska soo ururiyeen degmooyinka xorta ah ee maamulka galmudug. Waxaa keenay degmooyinka xorta ah ee deegaanka oo ugu deeqay deegaamada laga xoreeyey qawaarista. Waxaan leeyahay meeshaa kasoo qaadeen midka maxaan allah ku bedelo dadkan 15 sano ayaa qalbiga laga gubaysanayay, qalbiga laga gubaysanayay. Shalay markii maalmo hore wasaaradda arrimaha gudaha ay bixinaysay waxay ahayd macaawinada saaka la mid maahay, dad aad u weyn oo ilaa gaaraysa 1000 qoys baa meeshaan lagu siinayaa cunto iyo qalab agab aad u tiro badan. Marka waxaan leenahay wasiir iyo wasiiriyaal waxaa ka soo shaqeeyey degmooyinka, waxaa soo abaabulay wasaaradaha iyo madaxtooyada. Sidoo kale agaasimaha wasaaradda gargaarka Cumar Xasan Xaaji iyo Cabdifitaax Cali Cilmi oo ka socday rugta ganacsiga ayaa hadal kooban ka jeediyey munaasabadda. Waxay la socdeen kooban hay-adihii deegaanada galmudug ku shaqeynayay, waxay sameynayeen magaalada assessment, ka sameynayeen toobis saan ururin xogta baahiyaha magaalada. Shaqo fiican ayaa ku socota. ugu dambeyn wasiir dowladda wasaaradda arrimaha gudaha galmudug mudane Cumar Maxamed Diiriye ayaa ka hadlay ahmiyadda gargaarkan ee dowlad goboleedka galmudug ay soo gaarsiisay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo dhowaan laga ceyriyay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Ilaahay baa ku mahadsan inaan deeq maanta soo gaarsiino degmada Xarardheere, annagoo ka soo baxnay degmada Rabiyo. Deeqdan oo isugu jirta raashin iyo agab kale oo dadku ay aad u baahi qabaan, oo maacuun iyo bisriyaal, jodoriyaal iyo agab badan dadku aad ugu baahan yihiin ka kooban. Ilaahay ku mahadsan inaan soo gaarsiino degmada Xarardheere. Dadka sida gudoomiyaha ku sheegay dad badan ayaa markii horeysay awoodda hore ka qaybinayna, dadku aad bay u soo bateen, aad baa magaalada loo soo amray. Magaalada hadda maanta waa soo dhex maray, maqaayad waa furayeen, dukaamada waa furan yihiin, goobay ganacsi oo dhan dib baa loo furay. Dadkii waxaa ka muuqata kalsooni iyo soo kabasho, aad bay noo soo jeedeen runtii. Magaalada hadda maalin hore markaan ka tegnay hadda farqa weyn baa u dhexeeya dadka reer Xarardheere oo 11 sano ku dhibaataysanaa dhibaatooyinka ay ku hayeen dhibanka cadowga iyoista, waa ka soo kabanayaan maantay dhibaatadoodii. Shacabka degmada Xarardheere ayaa in muddo ah go'doon ugu jiray maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, iyadoona ciidamadu ay ka dulqaadeen argagixisada Al-Shabaab. Maxamed Cali Sibriye, Warbaahinta Qaranka, Xarardheer.